waxaana wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan ayaa ka socdo deegaano fara badan oo ka tirsan galbeedka gobolka city dagaalka xooggiisa waxauu kasocdaa nawaaxiga madane iyo weliba sidoo kale deegaano tira badan oo markaasi ka tirsan deegaanada markaasi ay maalmii ugu dambeysayba dagaalu kasocdaya auula wadaagidoona khasaaraha xoogan ee dagaalkaasi ka dhashay dhaawacyo tira badan iyo wlibadhimasho abada dhinacba soo gaadhay hasaaraha ayaa gabi ahaanba aad u tira badan dhinacyadu haatan waxay bilaabeen inay dib u kala gurtaan maadaama dagaalkii maanta u ahaa mid aad u adag isla markaana lagu kala calaf qaadi waayey dhinac walba waxa uu ku sugan yahay goobihii uu xalay uu kuwaaberiistay dagaalka saaka subax ayuu gebi ahaanba bilowday ilaa iyo xilliganna xabaddu wa ay dhacaysaa walow dhinacyadu ay bilaabeen inay markaasi dib u kala arruursadaan tuulada madane ومركزي كترسن دقم ده ديمات وحاجة بيهم بعد مدة إن يتهي مجال استراتيجية متولى مركزي استراتيجية لبعض اللي نعنا ويكون من تضيان مد بمد ككلا سدي ومركزي أقصار ولو عيدا كدولة ديان كصومالي ذو أهل كاسي كوس وجهين ساكنة سدح جوا أي عيدا كدولة ديان كعفرت ومركزي أي كصورن إلا يحل واحد مدة عفرت إلى مركزي أي ee gebiyahaanba ka samrilaadahay siideynta emarkaa tuulada daymeed raa madane oo markaasi aa tuule straatiijia islamarkaana hoos tagto degmada daymeed si kastaba xogah ayaa tilmaamaya inuu dagaalku aad u culus yahay islamarkaana deegaana fara badan oo kale haatan dagaal xoogan uana ka socdo dagaalka waxaa ka qayb qaadanayo dhinacyo farabadan sidaa horeugu sheegay ciidanka militariga dalkaasi ethoobiya ayaa qaybka dagaalka waxaa sidoo kaleta qaybka jabhadda argagixisada ee ka dagaalanto galbeedka gobolka site lagu magacaabo guguma oo ah jabhad markaasi caadaysatay inay xasuuqdo shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadooda guud ahaan waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba ee dawladda federaalka ethoobiya oo gebi ahaanba gacmaha ka laabatay dagaalkaasi inay ka qayb qaadato islamarkaana ay joojiso walow dowladda lagu eedaynayo in ay ciidanka militariga gebi ahaanba haatan ay qayb ka yihiin dagaalkaasi isla markaana arintu ay u eeg tahay in abiy axmed iyo dawladdiisu ay wax ka og yihiin dagaalka markaasi halkaa ka sii cusboonaanayo ciidanka militariga ee ku sugan deegaanada markaasi canfarta ayaa la sheegay inuu hubkii ugu tiraar badnaa uu markaasi ku wareejiyey qowmiyadda canfarta taasina ay sababtay in ay dagaalo fara badan ay soo qaadaan oo dandaansi iyo weliba sidoo kale galdaro ballaaran ay markaasi ku garabsiiyaan

huwantooda markaasi iskugu jirto kuwa militariga jabhadda argagixisada iyo dhammaanba markaasi dhinacyada ka qayb qaadanayo ayaa saddex aag markaasi ka soo weeraray tuulada madane oo markaasi hoos timaado degmada daymeed ee gobolka city dagaalka oo bilowday salaadii subax ayaa istaagay wax yar ka hor walow ay weli xabadu dhacayso oo dhinacyadu waxaad mooddaa inay dib u kala ruusanayaan dhaawacyadii iyo meydadkii oga dhintay dagaalkii maanta gebi ahaanba halkaa ka socday dagaalka ayaa maanta markaasi ahaa midkii ugu adkaa abid oo ka dhaca markaasi nawaaxiga degmada daymeed dabcan dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayba dagaaladu way adkaayeen oo midba midka kaleeto waa uu ka adkaa laakiin midkan waxauu ahaa midkii ugu saacadaha badnaa maadaama uu bilowday salaaddii subax ee saaka ilaa iyo xilliganna xabadu ay dhacayso waxa uu socday wax ka badan dhowr iyo toban saacadood la saacadood a mraa dagaaa dagaalka maanta gebi ahaanba waxaa ku dhintay saraakiil aad u tira badan oo markaasi labada dhinacbaa dhinaca deegaanka soomaalida khasaaruhu waa uu yaryahay walow uu jiro asaaro markii loo eego dagaaladii hore uu yahay khasaare ballaarhan laakiin waxaad moodaa in gebi ahaanba dhankacanfartu u yahay khasaarihii ugu badnaa oo markaasi soo gaao waxaa la arkayey markaasi ciidan fara badan oo markaasi ka tirsan kuwa deegaanka canfarta oo gebi ahaanba nolosha lagu qabtay isla markaana iyaga iyo weliba hobku iyo gaadiidkii ay wateen ay markaasi gacanta ku hayaan ciidanka dlaagank soomaalid waana guul weyn oo markaasi ciidanku u gaaday walow dhinacoodamrdgsomald u asaaro jiro laakin khasaaraha mar walba waxaa ku badan dhinaca egaana canfdhinaca canfarta waxay soo bandhigeen laba askari iyo waliba sidoo kaleeto gaari markaasi nooca qabaalkaa oo ay sheegteen inay ka qabsadeen ciidanka dowlada degaanka soomaalida dabcan arintaasi waxaad moodaa in gebiahaanba ay tahay war hor dhaca oo markaasi dhinacyadu markaasi ay warbaahinta la kala wadaagaaan almarka laga reebo dhinaca dlaagakasoomaai iyagu gebiahaanba waxaa ay diideen inay markaasi warbaahinta hor keenaan ee jabka xooganaya weliba khasaaraha markaasi ola gaadhsiiye cadowa waxayna sheegeen inay arintan tahay arin markaasi tactica militery gebi ahaanna aysan ahayn inay mar walbo warbaahinta la horkeeno shacab fara badan oo soomaaliyeed ayaa markaasi warbaahinta iyo waliba baraha bulshada kusoo qoraya maxay deegaanka soomaalidu dadka ay qabtaan iyo hubka ay qabsadaan an markaasi usoo dhigeyn arimaan waa arimo markaasi military iyo arimo dagaal emala mudno markaasi ina wax walbo bannaanka la keeno oo markaasi lala wadaago

ma aha inay muuqaalo soo dhigaan muhiim noo ma aha waxaa muhiim noo ah inay dhulka soomaaliyeed ee cadowgu markaasi u fadhiyo inay gebi ahaanba ka furtaan dhinaca kaleto nin markaasi lagu magacaabo suldaan maxamed oo markaasi eahaa suldaanka guud ee quumiyadda canfarta ayaa markaasi muuqaalo u soo dhigay waxaa uu gebi ahaanba ku waaninayey askartooda in maxaabiista ay qabtaan gebi ahaanba aysan jir dilin waxaa la arkaa muuqaalo fara badan oo laga soo duubay markaasi maxaabiis iyo weliba sidoo kale dhallinyaro soomaaliyeed oo dagaalka ay ku qabteen quumeyadda canfarta kuwaasi oo tiradooda ilaa iyo n shan ay gaadhayso marka la fiiriyo muuqaalada meelo kala duwan oo lagu arkay oo markaasi si qaab daran ay ula dhaqmayaan hay-adaha markaasi xuquulistaanka ayaa arrintaasi ka hadlay waana midda keentay in ciidanka duwladda egaanka soomaalidu ay qarsadaan jabka iyo weliba waxa ay geysanayaan